waayo midabkeenniibay yeesheen, maskaxdiibaa laga mayray. Waxay ku shaqaynayaan afkaar la soo waariday oo aynaan dhaqan u lahayn, taariikh u lahayn, soomaaliyiina weligeedba aan soo marin. Waxaa la aaminsan yahay ama aynu rumaysannahayba hijratul uulaa inay ka dhacday dhulka Soomaalida. Markii intaan nabigeenni Maxamed aha calayhi salaam Madiina u hijroonin, hijradii koowaad waxay ka dhacday Saylac. Masaajidka Qiblateynka la yidhaahdo ayaa ku yaalla Saylac, ee Ardul Xabash loo maraayay. Waa laga yaabaa taariikhdu si kale inay u sheegayso. Taa macnaheedu waxay tahay Soomaalidu waxay dadkii ugu horreeyay ee Islaamnimadu soo gaadho. Haddii 1200 sano oo ay Islaamnimo jirtay Soomaaliya Islaam ahayd, waxaynu la dagaalamaynaa afkaar la soo waariday. Waxaynu nahay dad muslim ah, sunni ah oo aan shiica ahayn, madhabta shaaficiyada haysta, caqiidada ashcariyada haysta. Haddana waxaynu la berrisanay dagaal maskixiyan ah ama fikri ah oo laga soo waariday Eeshiya iyo waddamada Carabta. Wadaad saari Pakistan xidhan, wadaad khamiis lowga hoostiisa la joojiyo xidhan, waxaynaan dhaqan iyo taariikh u lahayn. Waxaynu la soo halgannay oo aynu ku soo naaloonay ahlu sufada iyo wadaadkii Tusbaxa Madow ee 1990-ka ah rogi jiray, oo nabadgelyo iyo noolaansho aynu ku soo moodnay. Wadaadada kale ee khayrka qaba ee aqoonta casriga ah leh waa soo dhoweynaynaa ee nabadda ka shaqeeya. Laakiin wadaadka fikradda khaldan iyo diinta turjumidda khaldan ka bixinaya waa ka aynu la dagaalamayna maanta. Aan leenahay maya Islaamnimada saxda ahi taa ma aha. Islaamnimada saxda ahi waxa weeye taculimadeenna amniga jecel ee nabadda jecel ay fikirka saxda ka turjumayaan. Marka amniga aynu maanta